زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبرنامج كي بيرت رمضان كا أولمان تقصوا قادان إن عشر كاني شنات عشر كان نوحو كساب سنية هاي قيب كمي دا شعوب تا جيس كان أفريكا ومارك تي سومالي دا يا أورمادا يا عنفر تا دين تا إسلام كا كهر سيدان لوا دا سعنو dulkan geeska afrika dulka soomaalida iyo ethiopia iyo eritrea dulkan geeska afrika loo yaqaan waxa ugu awood badan dadka laba isir ama laba qolo ayaa ugu awood badan dadka dega labada qolo waa hamatic iyo semitic ayay kala yihiin dadka semitic ah waa qolyahan ahmarada iyo tigreega iyo ayaa kamida meesha kuwa kale ee maaragtay hamatic ay kamid yihiin soomaalida iyo canfarta iyo oromada iyo dadkan aynu ka hadlayno ilaha taariikhdu marka waxay tilmaamayaan dadkaas oo dadka ah ku hadla luqadda kushitiga ama afka kushitiga markii luqadaha la sii kala loo kala abtiriyo dhinacaas dadka ku hadla waxay ilaha taariikhdu tilmaamayaan in ay yihiin kuwi iyagu dhulkan geeska afrika asal ahaan uga soo horreeyay kuwan kale ee maaragtay semitiga oo iyagu bariga dhexe ayay ka soo talaabeen la yiraahdo marka muddo 3000 sano ka hor xilligii maaragtay xilligii dhalashadii Nabi Ciise ilaa ma haddana noqonaysa ilaa 5000 sano ka hor ayaa ilaha taariikhdu waxay tilmaamayaan iyo dadka isirrada baara waxay tilmaamayaan inuu geeskan Afrika dadka kushitiki ay ku noolaayeen oo ay joogeen marka dadka kushitiga oo Soomaalida iyo canfarta iyo oromada ay kamid yihiin sidaamadu kamid tahay qolada agawga la yiraahdo ay ka yimid yihiin Ethiopia dega ayaa maaragtay dhulkan asal ahaan u soo horreeyay ayaa ilaha taariikhdu tilmaamayaan marka saddexdan qoomiyadoodan maanta kaga hadlayno diinta islaamka ka hor waa qoomiyadda canfarta iyo soomaalida oromada haddii aynu canfarta ku horeyno canfarta magaceedii hore dadka qaarkood waxay u yaqaanaan adliyiin ama adal ayaa loo yaqaanay adaltaas oo loogu magacdarayo loogu abtirinayo dawladdii cadal oo ay qayb ka ahaayeen dawladda cadal ee maamuli jirtay dhulka ballaaran ee maxaan ku dhahay geeska afrika maamuli jirtay qaybta ka ahaayeen iyaguna ayaa loogu magacdaraya magacyadeedu hore waxaa kamid ahaa danaakil ama danaakil ayaa kamid ahayd ilaha taariikhdu waxay tilmaamayaan canfartu inay asalkoodii kasoo tallaabeen xagga yemanta asalkoodii hore inay xagga kasoo tallaabeen oo hamadaaniyiin ay asal ahaan ay yihiin ayay ilaha taariikhda qaarkood tilmaamayaan markii dambena waxay ku kala firdheen oo haddaba kala degan yihiin dhulalka Jabuuti Eritrea iyo Ethiopia dhulkaasoo dhan ayay maaragtay canfartu ay kala degaan oo hadda ilaa hadda ay degan yihiin marka xilliyadii marka diinta islaamka ay sida xawliga u faafaysay qarnigii 7aad laga soo bilaabay ilaa qarnigii 3aad iyo 10aad iyo maaragtay wixii ka dambeeyay ayay diinta islaamku iyaga iyo Soomaalida iyo isku xilli ay soo gaadhay waxayna kamid ahaayeen dawladihii muslimka ahaa ee dhulkan geeska afrika khaasatan dhulka hadda Ethiopia ku fadhiday inteeda badan dawladihii muslimka ahaa ee ka jirjiray ayay laf dhabar u ahaayeen Soomaalida iyo canfarta ayay u ahaayeen oo canfartuna qayb ka ahayd waxaa jirtay xilliga marka diinta islaamka ay qaateen mar waxaa jirtay ba ay hawsa oo dhulkooda ku taala ay maaragtay xilligii dambe oromada soo baxday ka bacdi ay noqotay ba xaruntii dawladaha muslimka ah oo dawladda harar ahayd intay ciriiri gelisay oromada oo cawaan ahayd loo raray meesha la yiraahdo hawso oo canfarta dhexdeeda ahayd marka markii horena islaanimada horteedna waxay ahaayeen maaragtay dadka noocaas ah ee kushitiga iyo ilaa xilligaa soo jiray markii dambena dawladaha muslimka ayay maaragtay qayb ka ahaayeen ilaa mararka barkood ayaa caasimadaba iyaga fadhigooda ay ahaydba maanta canfartu waa qowmiyad gobolka Ethiopia la yiraahdo 2 milyan iyo xogaa maaragtay lagu qiyaaso waana deegaan ka mid ah
deegaanada Itoobiya ayay maanta cambartu ka mid tahay. Oromada haddaan u nimaadno qarnigii 16aad wixii ka horreeyay sidaan horey u soo sheegnay markii aan dagaaladii Axmed Guuri iyo ka sheekeynaynay shimbiro koro oo ka dhacday bartii maaragtay caasimadda hadda Oromada ay ku taalo oo Addis Ababa 100 km u jirta xilligaas loolanka hore ee Kristaanka iyo Muslimiinta u dhaxeeyay Oromada wax door kumayn lahayn. Hase yeeshee markii Axmed Guuri dhintay dowladihii labadii dowladood ee Kristaanka iyo Muslimku ay isku jabeen ay daciifeen midna ay dabarburhaan iyo dhulkeeda ku noqotay midna ay xaggan iyo har u soo laabatay iyo Zeelic iyo xeryaheeda ay ku soo noqotay ayay Oromadu xilli la yidhaahdo Oromo Population Movement ama xilligii hayaanka Oromada ayay soo dhulkaas oo dhan qabsadeen. Markii dambena waxay noqdeen waxay ciriiri geliyeen iyagoo cawaan ah oo labada diinood ee loolamaya midna aan haysanin ayaa waxay ciriiri geliyeen ay halis geliyeen labadii dowladood oo xaggan ilaa iyo gobolka Axmaarada gaadheen xaggan ilaa magaaladii Harar ahayd bay Xayndaab iyo hareeraha ay dhinac walba ka mareen oo maaragtay ay iyadana culays ay soo saareen. Marka qoomiyadda Oromadu waxay kala dhex gashay labadii ummadood ee ku loolamayay dhulkan geeska Afrika wixii qarnigii 16aad ka dambeeyayna ayay noqotay. Magaaladii Harar ahaydna ciriiri bay gelisay saan soo sheegnay. Hase yeeshee markii dambe waxay culimadii Soomaalidu muslimiintu ay ku guuleysteen Soomaaliduna ay qaybta ka ahayd in ay qoomiyadii Oromada cawaanka ahayd ay diinta Islaamka ay gaadhsiiyaan. Arrintaasina waxay ahayd guul weyn oo muslimiinta u soo hoyatay. Haddii ayna qoomiyadda Oromada Islaami lahayna waxaa xaqiiqa ahaan lahayd ama halis weyn bay ku noqon lahaayeen jiritaanka Islaamnimada ee geeska Afrika sababtoo ah dhulka ballarka intaa leeg nimanka qabsaday magaalada Harar ahayd iyo meel walba hareeraha ka maray. Haddii ayna diinta Kristanka qaadan lahayn ama cawaankooda sii ahaayeen geeska Afrika diinta Islaamnimada halis bay gelin lahaayeen. Hase yeeshee Islaaminta culimada muslimiinta Islaamiyeen ayaa waxay ka dhigtay awood u soo biirtay dadka muslimiinta ah. Waxay qoomiyadda Oromadu hadda waxay degaan wucda dalka Itoobiya bartamaha xaggan deegaanada Itoobiya. Markii la yidhaahdo qoomiyad kasta waxay leeyihiin xuduud oo inta badan Tigreega markii laga reebo inta kale waxa weeyaan waxay xuduud bay la wadaagaan dowlad deegaanada waddankana wucdiisii iyaga ayaa dega waana dowlad deegaanka ugu tirada badan oo Itoobiya haddii shacabkeeda lagu qiyaaso 100 milyan 40 milyan ugu yaraan ay iyaga yihiin weyn. Waxaa dhulka Itoobiya markii la yidhaahdo 34% ayay Oromadu ay ka degtaa. Marka qoomiyadda Oromadu waa qoomiyaddaas markii dambena Ilaahay uu ku guuleeyay muslimiintu inay islaamiyaan tiradeeduna intaa la egtahay. Haddana dee taladii dalka Itoobiya ba iyagu haya oo maxaan ku dhahayay berigii hore waxay iska ahaan jireen dad ay liidaan boqortooyojinkii hore ee dalka kasoo talin jiray laakiin hadda sanadihii u dambeeyay taliintana si xoog ay u galeen dhaqaalana way yeesheen maamulka iyo xukunkiina hadda gacanta ayay ku dhigeen. Marka taariikhdii qoomiyadda Oromada haddaynu intaas aan kaga nimaadno waxaan iyadana wax yar aan ka hadlaynaa qoomiyadda Soomaalida. Saan hore u soo sheegnay qoomiyadda Soomaalidu waxay qayb ka ahayd dadkii Kushitiga ahaa ee luuqadan maaragtay Kushitiga ku hadla oo asal ahaan dadkii dhulka loogu yimid ah. Marka waxaa jirta dood badan oo Soomaalidu ma carab baan nahay ma afrikaan baan nahay ay Soomaalidu maaragtay ay marar badan isku haysato. Professor Cabdalla Mansuur oo arrimahan aad ugu kuur gala wuxuu leeyahay Soomaalidu waxay kasoo jeedaa saddex isir: qolo Soomaali Bantu ah oo dadka maaragtay beeraha qota ah asalkoodina galbeed kasoo jeeda xagga maaragtay Afrikadan bari Tanzania iyo Uganda iyo dhinaca Kenya iyo kasoo jeeda oo Soomaali Bantu la yiraahdo beerahana qota. Qaybta labaad oo uu leeyahay waa dadkii asal ahaan dhulka Kushitiga qoomiyadda Oromada iyo isku midka ahaayeen oo iyaguna halka maaragtay dadka xoolo dhaqatada xoolo raacatada ah ayuu leeyahay iyo dad la socday islaamnimada iyo maaragtay xataa ka horba carabta iyo beershiyaanka kasoo talaabay markii dambena si xawli ah maaragtay xilligii diinta islaamku timid. Dadkaas oo iyaguna calaamadaha lagu yaqaan ay tahay ganacsiga iyo dhul xeebaha iyo magaalooyinka aasaasidooda dowladaha sameyntii dowladdii Shawa tii ay Soomaalidu qaybta ka ahayd tii maaragtay Cadal ay qaybta ka ahayd tii maxaan ku dhahaa Ifad intaba dadkii aasaasay waxay ahaayeen dad carab ayay ahaayeen. Marka waxay tilmaamayaan ilaha taariikhdu marka dadkii carabta ahaa ee dhulkaas yimid in ay iyaguna afkii Soomaaliga qaateen Soomaalidiina diinta maxaan ku dhahaayay Soomaalidiina diinta Islaamka la gaarsiiyay. Marka waxaa la isdhaafsaday carabtiina waxaan ku dhahaa waa la Soomaaliyeeyay Soomaalidiina
ولا إسلامي لبعض أساس أفسدين مركا قومية دا سوماردونا يدنا واحد ويان وقومية داس ما أنت دول حنقول هدول بلارن بدك تا قريب تيتوبيا وكل هذا سواء هذا إنه دت كده وبقول كي بقول كأهان دول بقول كي بصدق دلك تيتوبيا أي سوماردو دك تا ودجان كمارك تي كل كلي هذا قومية داس الحاد بين قنيان حنقولها مركا أنت أساس أيام كوسو قبل قبلينا برنامج كي بيرت رمضان عشر كيسي شنات وحنا إنه بلنا عشر كله يو محن كده هاي أنت كهر رسالة وحنا كده تيجي الناس تسأل نبيت كليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.